xilibaan maxamed jaamac kabuur oo kamid ah xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu xafiis ka furtay degmada maxamed mooge ee magaalada Hargeysa xafiiskaasi oo kamid aha balan qaadadii uu qaaday waqtigii ku jiray ololaha kaasi oo ujeedadiisu ay tahay inuu kula kulmo dadkii soo doortay waxaana munaasabad kooban oo xafiiskaasi lagu ibafuray ka soo qayb galay masuuliyiin kamid ah xisbiga mucaaridka ah ee u ciday odayaal wax garad iyo waliba sidoo kale dhalinyaro odayaal wax garad iyo dhalinyaro waxaan ugu horeen halkaas ka hadlay mudankii kala duwanaa ee munaasabada ka soo qayb galay waxaan isoo dhaweeyeen talaabadan uu xilibaanku qaaday annaga maanta farxad baynu tahay xisbi ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan maanta munaasabadan qaaliga ah aanu ka soo qayb galno munaasabadan oo ku saabsan xilibaan maxamed jaamac koodbuur shiine oo xafiis ka furanaya deegaan kamid deegaanadii laga soo doortay gaar ahaan degmada maxamed mooge aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana dhaqan wanaagsan sunno wanaagsan oo wajideeya weeye waxaynu ka warhaynaa xildhibaanadii horeynu dooran jirnay iska daa xafiis inaga dhex furtaane macal muraayadda may dejin jirin gaariga ilaa inta gurigu geerka gelaya albaabka marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxay ka mid ahayd dhacdadan maanta uu sameeyey xildhibaanku maran qoton daba la joogay xildhibaanka ballanqaadyada uu sameeyey bay ka mid ahayd ee uu ka sheegay miidiyaha waxyaabaha ugu horreeyay uu qaban doono inay ka mid ahayd inuu xafiis ka furan doono deegaanada laga soo doortay wuu fuliyo waa annagaa markhaatiga ka ammaanta tallaabadii koowaad wuu fuliyey insha allahu kuwa kale ee ballanqaadkii hore uu sameeyeyna wuu fulin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay waxaanan leenahay xildhibaan waad ku mahadsan tahay inaad dadkaaga la dareen noqoto oo aad dhex joogto oo baahiyahooda aad weydiiso xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh weyn kuleh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland buu ka soo jeedaa insha allahu uu fafaalaheediina waa hordhicida way inaga arkayna xagga dambena insha allahu wax badan baynu arki doonaa ilaahay ilaahdo run ahaantii waa shacbigii soo doortay ayay rajo gelinaysa waayo waa xildhibaankii ugu horreeyey shantaa bilood oo xildhibaanadu ay fadhiyeen dadkiisii ku soo noqday oo la dareen noqday oo dadkii soo doortay xafiis uu baahiyahooda amba uu kula qaybsan karo arrimahooda uu ka furo deegaankii laga soo doortay xildhibaankuna run ahaantii waa xildhibaanada golaha wakiilada xildhibaanada ugu firfircoon buu ka mid yahay maalin dhaweedoon dhegaysanayo qoton dooba uu joogay ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa isagoo shacbigee deegaanka la hadlaaya wuxuu ku yidhi dowladda waxaad xaq ugu leedihiin baryo ma ahe waxa weyaan xaq baad ugu leedihi wixii dowladda ee baahiyiin ah laakiin ha guulwadaynina marka run ahaantii xildhibaanku waa xildhibaan hadalladiisuna ay cadcadiyiin golaha wakiilada markuu joogo u sheega in shacbigii soo doortay ay xaq ugu leeyihiin waxay dowladda xaq ugu leeyihiin aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa waanan ugu mahadnaqayaa kuwii hore way naga tegi jireenuun lagumay soo noqon jirin maalintaa la doorto marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa u hayaan iyo jiilaalada iyo waqtiga adag jiro inay hawl ka qaataan xil weyn baa ka saaran meel kastoo deegaan ah meel kastoo beelu joogaanba xil weyn baa ka saaran gabagabadii xildhibaan maxamed jaamac koodbuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xafiiskani noqon doono mid uu ugu adeego dadkii soo doortay aan in badanba ku taamiyey inaan furo oo ka mid ahaa ballanqaadadii aan idiin qaaday waqtigii oloolihii ballandarro waa diindarro baa la yidhi ballan baan idiin qaaday inaan idinku xidhnaado inaan idiin shaqeeyo in meel aad igu soo hagaagtaan aan idiin sameeyo ayay ahayd ballan ayaa ka mid ahaa ballanbadii aan idiin qaaday waan ka xumahay shan bilood bay igu qaadatay laakiin intaa waan soo socday alxamdulilah se weeyaan maanta oo jimca oo maalin barakaysana inuu ballankaygaas suurtagalay ayaan ilaahay ugu mahadnaqayaa sidaan horeba u idhi markii aan ololaha ku jiray doorashada waxaan anigu imi inaan idiin shaqeeyo waxaan idiin imi inaan idiin shaqeeyo inaan baahidiina ogaado
inaan baahidiina gudbiyo inaan waxaad xaq u leedihiin markastaba een cod dheer iyo cod gaaban baan ku doono oo ku sheego een baahidiina lama soo koobi karo meel kastood marto bulshadeena waxa ka muuqata een diif iyo daray badan waxa ka muuqata daryeel la'aan waxa ka muuqata een cidii mas'uulka ka ahayd oo la moodo inaanay ilaa imika garanin waajibaadka saaran ee loo soo doortay ee la weydiin doono maalin ay kaga adkaan doonto ayaa jirta marka tii alxamdulilah hadday maanta inoo soorto gashay ballankaygaas waa alxamdulilah weeyaan waxay noo ballana imika laga bilaabo wixii aad tabanaysaan inaad xafiiskaa keentaan kolle shaqaalaa jooga idin qaabili doona aniguna waan joogi doonaa wiigii maalin baa imika i qorshaysan waayo shaqooyinkaygoo badan wixii ka dambeeyana markay munaasib noqoto waan korin doonaa laakiin waa inaynu barannaa si baahidiinna aad u soo gudbisaan si xaqa idinka maqan aad u sheegataan annaguna aan idinku hadalno oo idaan baryin. Cismaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.